raahas waxay ku hayaan dad weyn ah halis gal hadda waxaan ku suganahay bartamaha jidka weyn ee halbuulaha ee dhexmara magaalada Gabiley halkan waxaan kula kulanay qaliyaha ciidanka laanta magaalada wadooyinka ee gobolka Gabiley oo hawlgal ka fulinaya halkan isaga iyo ciidankiisa hawlgalkani oo ah mid gaadiidka yaryar ee dadweynaha ee bajaajka lagaga furayo qalab ay kaga xireen taayirka kaasoo dhibaato ku haya dadweynaha haddaba taliyaha ciidanka laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiley taliya soo dhawow ku soo dhawow telefishinka CBA hadda waxaan kagala kulannay halbuulaha jidka magaalada Gabiley halkan maanta saaka maxaad ku wadi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa soo dhawahay aad iyo aad bay maqsada saxaafadda waxaan halkan maanta ka fulinaynaa hawlgallo kala duwan oo kala ah middiisan la-aanta ahoo baabuurta oo gaadiidka ahoo wixii bilaalaysana aanu ka qabanano oo xilayna maxkamadda horgeynano dadweynahana aan lagu ogeysiinayna ambaba ugu baaqnay inay qaataan liisamada wadista gaadiidka maadaama oo uu yahay gaadiidku hub aanan dareemayn maanta oo halis weyn ku hayo ummaddeenna oo dagaaladii waddanka lagu xoreynayay intay naga dhimatay in ka badan ay naga dhimatay liisan la-aanta awgeed iyo aqoon la-aanta marka waxaan dhibiina usoo jeejinayaa inay baabuurta bartaan liisamadana qaataan sharciga nidaamka sharciga ee xeerka nabadgelyada wadooyinka u hoggaansadaan talabaad waxa weeyaan bijaajada baalan la yidhaah ee dadweynaha u shaqeeya waxa ay caadaysteen inay biro yaryar ka sameeyaan taayirada birahaasi waxay ku hayaan dadweynaha halis islaantii aag marayso dee ayuu diraceedii qabsaa suganayaayo waaba dhulkay jiidasaaba iyadiiba qaadanaysa marka halistaana waanu ka hortageyna waanu ka furnay xabixbada nagu hadlayna waa ka dhamayna haddii la yidhaahdo shilalka gaadiidka gobolka Gabiley waxaa ka mid yihin meelaha ugu badan ee ay ka dhacaan shilalka gaadiidka maxaad soo jeedinaysaa gawaarida xawaaraha dheer ku socda si u yaraadaan shilalka gobolka gaadiidka waxaan soo jeedinayaa inayna inta sharcigu ogol yahay ayna dhaafin marka magaalooyinka wuxuu ogol yahay xeerku inaan 20 iyo wixii ka hooseeya inuu ku socdo gaadiidku 40 ugu badnaan ma ogola wax ka badan inuu ku socdo xeerka marka dadweynaha waxaan sheegay kilomitirka inayna gaarsiinin 40 ka wax ka hooseeya ma wax ka badan saasina soo jeedinaya qaataana liisamada wadista baabuurka waa la wadayaa maxkamaddana waa la horgeynayaa xeerkii sharciga waa la marinayaa qof kasta oo bilaalaysana waa qabananaa ambaha ahaa masiin ambaha ahaada mid miskiin ambaha ahaada ganacsato xaqa iyo sharcigu waa u simeeya ummadu mid walbana waa la marinayaa sekriye nuux ibraahim telefishinka CBA gobolka Gabiley masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121